إثيوبيا إثيوبيا way soo dhoobatay nimankan ilaahay may ka baqaan إثيوبيا iyo raxweyn ay ka baqaan bas إثيوبيا iyo raxweyn bas ay ka cabsadaan iyaga cid kale way ka baqaan male Shariif Xasan xalay futadiisi ayuu feeyday hal ay gashado igashadooy hawiyo futadeeda gus galiya igashada igashada bay dhaba igeeya bay dhaba igeeya hawiyaha dalinki ugu weyna Xasan Sheekh Maxamuud aba ya bambe masaga bay dhaba ku geyn kara futadiisu furay xalay wax kale iska ma dhaaf waxa rabtin iga sameysta igeeya ma ku geyn karaan he hadda ma ku sheega aniga adiga iskaaga u imow raxweynima ku imow waa lagu ogolaana laakiin isbaaristayaasha bay dhaba igee ma ku geyn karaan futadaada ma ahane haddii ma arkaysay macni manbaraanahaaga aad u soo furta manbaraanahaaga cid ku geyn karta male cid ku geyn kadhaa ma jirto ceeb maxaa la yidhahdaa ninka boqol qof dilay ma ceeb uu yaqaanaa futadiisa inuu dhigto horeya ninka boqol qofood oo nafood ilaahay nafyaan la goynin yidhi ceeb ceeb horeya dilka ceeb maahan miya wiilashaani la dilaya ceeb maahan miya horeya wiilal dhallinyaro ah iyo gabdho dhallinyaro ah macnihii hooyooyinna laga dilaya ceeb maahan laakiin futadiisa ceeba miya ani waxaan la yaabanahay dadka macnihii fakerkooda war naf bani aadana la goynin ceebtaa ka hadlaysaa maxay tahay ninka boqol iyo dhowr qofood dilay oo weli soo taagan hi yaana la fariisan yaa saa la yeelin yaa wax ka warsanaa isaga horeyaa nafta la gooyma ma ujeedid miya mise kuuma xisaabsana kaa dhintay kugu dhintay waxa bay dhaba ku dhammaaday ilmaheenna wa isagana soo abaabulay milladiisana ma ahan dullaal waaye ceeb ma ahan miya taas ceeb ma ahan miya ما شرفه لي شريف حسن ما شرفه لي يا شرف نيك بقول قفود معني درد صدح لا تكن قدري ما هي كود انتين مركا اسكو سوا الدوب اسكو ها سوا الدوب هوية هاد هاكو جاي مركا حمر هوية باي دبا هاكو جاي حمرنا كوكو بتباديو محكمة كوكو سوا سعوتي شريف كريريس سؤالها سوى ويدينينا أنك شريف كريريس انت دوران لاين نتنياها مدحوين انه نغناي هذا انه هي دقلي مرفلي بن يمين نتنياها ايا مدحوين انه شريف حسن انتو مدحوين انه نغنى هذا ما كون شيغاني نون نغن مايو منا نون نغن دونو منا اوغلان دون نون نغن مايو نتنياها مدحوين نون نقلها شريف حسن تون مدحوين نون نقلها مت كلام كود رايا هدي حسن علي غيري يا عبد ولي علي قاس هدي حسن علي غيري عبد ولي علي قاس يا عمر عبد الرشيد شرماركي يا شريف حسن شيخ آدم هدي مجال هذا بيدبو معني اي شريف حسن نو كينان اي كو قوليستان انك ايجان الضومو نقلينا الضومان بيدين نقلينا هذا مكو شيخ sidii hawiyaha 1920kii ninka sarta saaran suldaan cala weeye ninka hoos jooga addoonkiisa weeye ay idinku dhiig jireen annagana saasaan idin qaadaynaa ogaada annagoo boqortooyo ahayn saasaan macnihii addoomaan idin noqonaynaa meel ku qorta haddii Shariif Xasan Cabdiweli Cali Gaasow Cumar Cabdirashiidow Carabey iyo ninka la yiraahdo Xasan Cali Qayrow haddaad noo keentaan Shariif Xasan oo dushaba naga soo saartaan ogaada inaan addoomo idin noqon doono meel ku qorta addoomaan idin noqonaynaa guryahan idin xaqaynaa waan idin shaqaynaynaa ogaada dagaalka cidda wada inaa idinku tiin waa ognaanay waxba ha dhuudhuumanina waxba waa idin ogaaday sirdoonkan uu idin ka dheerayaa Xasan Sheekh Maxamuud inaad baydhabo markaas kadib kula dagaalantaan baa rabteen bays baa raadinaysaan bays haddaad rabtaan maad garow bays ka dhigataan haddaad tegi ka dhaan haddaad bays rabtaan maad dhuusamareeb bays ka dhigataan oo aad bay dawladda Xasan kaga duusheen haddii bays aad rabtaan macnihii beledweyne iyo jawhar bays ma ka dhigataan idinku maay maba tihiine maxaabaaba tihiine maay maxay idinka galay macnihii baydhabaa bays ka dhigta ka duula Xasan Sheekh Maxamuud kursiga kula dagaalamaad isdhaadeen annagana Xasan inaad naga horgeysaan annaga Xasan iskeenaan ula dagaalamayna waan ula dagaalamayna waan iska dhicinayna waan iska dhicin karaa haddana waa ka adkaanay laakiin idinku nooma soo xaluulanaysaan qodobka isaga inaan idin la socdo inaan idin la socdona ogaada
marka raxaway waxaan u sheegayaa dagaalka meeshu ka socdo waa meeshaas dagaalka meeshu ka socdo xoogiisu waa meeshaas xasan sheekh maxamuud malaa'ig ma ahan laakiin in isagaba lagu soo duulo bay dhaba looga soo duulo ayay niman qorsheysteen xasanna wuu ogyahay hadda marka waa idin salaamayaa haddii ilaahay uu ka raalli noqdo xildhibaanada mayland afka ayay furteen kitaabadooday la soo baxeen waxa weeye annagaa ku darnay ciddii diidi ka dhaa waan rabnaa bay dhaheen faragelinta haddaa naga dayn weydaanna state gooniyaaba nahay annaga sideennaba xasan sheekh maxamuud oo sarkuusta ma ku horto ma soo dhaafaystay in lagu dhaho marka xasan dantiisu uu garanaya xayawaan ma ahan dib u gurashuu sameeyey xisaabtiisu waxa weeye waa lagu biyo keenay laakiin waxaan rabaa inaan sheego garanuugta yacdaay dantiini garta in gobolladiini inta dhiman la qaato ayaa la fashilinayay idinkuna lo'baatiino macnihii waxba ma aydan ogeynba idinkuna lo'baatiino waxba ma aydan ogeyn sideed maalin ayuu frinjeer ku jiray meydka marxuum maxamed xuseen maanta ayaa la aasay iyadoo loo qaban askari waaye imisaa macnihii la dilay oo frinjeerro ku jiray taa waan ognahay marka walaalayaal waxaan rabaa inaan ma arkaysa aan eegno hal cod maamo soomaaliyeed waayahay macnihii cod gooni laygu soo duubay waaye waan eegi doonaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo waxaan rabaa marka odayaashii dhaqanka inaan fiirinno ma arkaysa daqiiqad iyo labo sareedo libaaxaddii qaranka mayland libaaxadda aniga nafsadaydii i difaacday macalinka lugeeya inaan shirqoolnaan rabnaa sareedoy naga caawi markay damujidid ay dhaheen gabadhii gaashaanka u duruurtay libaaxadda ahayd midda imatasha midda walaashay ah maxaan ku sheegaa marna hooyaday maan dhahaa marna eeddaday yaa libaaxadda soomaaliyeed ee u dhalatay qaranka mayland way hadashay bal sareeda maxay tiri doorashaa la qabtay dhahaayo doorasho waa la qabanaaho markii sanadkaas dhamaado doorashaa la qabto doorashaa la qabtay dhahaayo doorasho waa la qabanaaho markii sanadkaas dhamaado doorashadu way imaanays bay dhaba eeamaha rabsho ciyaal weero inta meel lagu kuusay ka ridi la dhahay dadan gaaro ele oo horeyn u iibsaday waddanka oo meelahan joogjooga waxaa iska shaqaynaa koonfur galbeed arrinteed waa fiicanta waa la socdaa laakiin soomaalida waxay dhibaysaa koonfur galbeed inay fiicnaato marka ilaahay ha naga qabto way dhibaysaayo koonfur galbeed sideed gobol ay ahayd dowladda kacaanka laba gobol ka federaalaysay haddana soomaaliya marka dib dowlad u noqotay lix gobol ay noqotay lixda gobol haddana ma taqaanaa dad inta loo kalensada waxaa la dhahay saas dhaha kala jara ma kala jari karaane baxray geliyeen doodeeda socoto oo saddexdaas gobol baxarka ku jiray u doodoysaa saddex gobolna aaday usoo kortay marka saddexda soo kortay hadda dagaal in lagu qaado la rabaa oo canaasiir meelahan taataagan lagu dirdiraa aanba gobolkaas matalayninba saddexda gobol waa south westda hadda jirto oo saddexda gobol oo lafta gareen ka yahay laakiin lixda gobolba isaga leh madaxweyne ka ah awoogeena abtirkiisa abtirkeena iyo magaceena ku yaalla waa lix gobol waa webi shabeelle iyo webi jubba ilaahay baana siiyey iyo labada xuduud marka bay dhaba eeamaha rabsho ciyaal weero inta meel lagu kuusay ka ridi la dhahay dadan gaaro ele oo horeyn u iibsaday waddanka oo meelahan joogjooga waxaa iska shaqaynaa taasi mid aan ogolnahay ma aha manana matalaan kuu saas ka shaqaynaayo oo meelahan taagtaagan iyo kuu ganacsi mataqaanaa dalaaliinta iyo malaaliinta south westa waa waddanka soomaaliya oo dhan isku haayo oo soomaali hooyadeeda oo wax soo saarka ah haddoo isaga la burburiyo meel dhisnaanaysa ma laha waddanka oo dhan waa burburay marka soomaalida saas uma ogo waxaan ugu baaqaya kuwa south west sheeganayo horta marka ugu horeyso oo xamar joogo oo doorashaa la qabto doorashaa la qabto dhahaayo
doorasho waa la qabanayaa markii sanadkaas dhamaada doorashadu way imaanay sanadna waa wax macna leh ma aha sanadkaas baarlamaanka soo dhawsta sameeyay marka hadayna baarlamaanada gobolada jirin oo sharci lahayn aqalka sare ma jiri karaa aqalka sare wuxuu matala waa gobolada sharci Soomaaliya gobolada sharcigooda ay ku xukumaan madaxweynooda ay ku doorteen sida anaga madaxweynaha qaranka u dooranay ay u doorteen ayagana marka sharcigooda ma laga hormaan karaa ana sir meelahan taagan oo gobolkaba matalin qaarkoodna diyaas bare ee qaarkoodna horey u iibsaday waaye manana matalaa manana matali doonaan kuwa Southwest u dhashan waxaa leeyahay oo gudaha jooga inta $20 mobile lagugu shubo hooyadaa dilina edab u joog raaxada ay ku jirta dadka raba inay ay gubaan gobolkaas muqdisho wax ka dhacay jokore iyo ciyaal weero waaye aniga waxaas lagama horeysa ahay sareeda diblomaasi waana hadda kor waxaan ku sheegay state kan laba gobol oo ahaa dawladnimadii Soomaaliya intaan la gaarin Alta Jubba iyo Baasa Jubba ahaa wax la yiraahdo gada ma jirin Alta Jubba waa jubbada hoose iyo jubbada dhexe waa talyaanigii ayaa yimaaday naag talyaani u saaran yahay ayaa jirtay oo jubbada gaaban iyo jubbada dheer la yiraahdo magaca loogu daray Alta Jubba iyo Baasa Jubba saasay ku timaaday haddana macnihii siyaad baraa yimaaday wuxuu ka dhigay gobol gobol dhalay isbitaal uu geeyay naag ilmo laga dhalinayaan arki jirnay laakiin gobol gobol inta isbitaal la geeyay gobol kale laga soo jiidayaan aragnay lixdii gobol saasay ku timaad gedo baaya laga gooyay waan ognahay jubbada hoose iyo jubbada dhexena markaas la kala jiiday haddaba lix gobol laga dhigay lixdii gobol la kala gooyay marka aniga kala goynta lixdan gobol waxaan ku dhahay Jubbaland kuma qorna UN-ka ilaa hadda lixdan gobol ma kala goona waxaa ku qoran inay iska leeyihiin digil iyo mirifle macnaha digil iyo mirifle wax ma maqlaayaan moogta waxaa ku qoran ku meel gaar Jubbaland haddii digil iyo mirifle doodoodu ay joojiyaan lahaanshiyaha dhulkan markaas kadib ayaa loo ansixin doonaa daaroodka laakiin hadda macnaha digil iyo mirifle iska leh lixda gobol saasa ku qoran marka sareedana luuqadeeda qof wax badan og waay xildhibaan waay way ku sheegtay moogta waxay ku dhahday doodeeda socota saddexda gobol doodeeda waa run marka warka wuxuu ku idil yahay ciyaal weero ayaa macnaheedu waxba kama dhicinay tiri ciyaal weera meesha loo diray marka kuwaana waa dilaaliin bay tiri waana qurba joog oo horena dalka u iibsaday haddii Southwest ama state kan uu burburo Soomaaliya dowladnimo ma jirayso marka kuwii xalay dhahay lo'dii juhaladii lafta gareen baa oo lafta gareen haddii la xiro qof shacaba ma ahane haddii lafta gareen la xiro Xasan Sheekh madaxweyne mu ahana dowlad federaal ma jiraysa dadkan macnihii waxaysan ogeyn horta sharciyada iyo dowladnimada xataa ma yaqaanaan wallahi la waay geelay hubaysan waay macnihii xataa ma ogtahay sharciga wax yar inaad ka baratidaa fiican oo wax yar yaa lafta gareen aan la xiray lafta gareen aan la xiri karin lafta gareen haddii la xiro Xasan Sheekh oo la xiray waa ma jiraysa dowladnimo ma jiri kadho dowladnimo Soomaaliya hadda ma kuu sheegaayo marka ciyaal weero aniga la igama wareystay tiri ciyaal weero waay marka isku soo wada duub lixda gobol digli mirifle inuu leeyahay waad ogtihiin ilmihii 20 sano 30 sano meelahaasi la dhalay iyo kuwii abaardaba dheertii la keenay taariikhda waa laidinku celcelin doodahaasna adduunkay ka socdaan state-kana ma kala haraayo dhaxal awoowo waay Xasan Sheekh Maxamuudna isaga hadda yaaban marka lafta gareen baa la xiray isla Shariif Xasan baa sidaa yiri Shariif Xasan iyo ciyaal weerada waa isku mid iyo inta la socota eraadil dantooda aan aqoonin waay sheekada marka waxa weeye waxay maraysaa hadha aniga la iga haybaysan maayo dhulkaasi haddaan khatar ku hayo waa in sujuud la iga toogtaa adduunka cid ogolaanaysa male adduunka cid ogolaanaysa male gurigaaga aan gubo 5 qaaradood meel walba joogta xabsiya lagu dhigaaya haddaan lagu dilinba marka nin ogolaanaya ma jiro gurigii hooyada gub haye walaashaa gurigeeda gub haye biyiina lagaa iibiya haye ha lagu dilo haye qaxootiha lagaa dhiga haye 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 kuwa dhahay in la iska celiyo xayawaanada marka isku soo wada duub waxa dhacaya ma oga
ولا ليال لفت جرين وال حريبة ليلي هذا أنا بحاول يشركوا فديا هدا هدا مطاي مسوي بعد من شيء قد إيه وهي هاي برلمان كي ميلان مسافر يستن سيدان هرب إذا كوكو شيء جيني دولة فرحنا لقى بحدا ديك على دل جوني أنهاي متى جيني